Ari waa naqda miya naag tere baa la yidhi baalka ari la yidhaaha wuxuu ku dhaqmaa labada nooc ee u fiicane waa inay gabadh foojig oo xoolo og oo dhaqasho wanaagsan xoolaha si wanaagsan u dhaqda oo ilaalisa kashinintu qaniisan tahay tan qodaxdu muddaa dhutinaysa ta bogtaa intaasay wada eegaysaa oo ay ka ilaalinaysaa waxay ilaalinaysaa oo ay ka ilaalinaysaa tasadibadda ta mooti xerada iyo tiralaan saddexdaana way ka ilaalinaysaa markaa adhigeedu wuxuu ahaanayaa ani adhiha dadka la mid ahayn naq dambena marka uu helo ee uu naqii dambe goosto wuxuu ahaanayaa mid sannadka reeraha kaasu caanbaxay oo laydhaa adhiga reer hebel ma aragteen gabadha adhigeeda ma aragteen oo wuxuu ku asal mala dumarku soomaalida qaar baanaa dhaqanka soomaalidu dumarka wuu xumaa qaalibka ibliisu gacan haadinayo gaaladu been ugu sheekaysay ayaa ilaa dhaqanka soomaalidu u xumaa soomaalida soomaalidu waxay gaadhsiiyeen dumarka meelaan bini-aadmi gaadhsiin waxay dhaheen ani waa naqda miya naagta leh waxa la yidhi jiritaan reer waa jaariban haween waxa la yidhi marti aan xaaskaaga kula soorin ma soori kartid waxaa la yidhi ninkiiyo jiiraan kuwa lagdabayano hadba ka haweenay raacdaa adag haddaba bal sida loo waday waxay gaadhsiiyeen soomaaliya nin maalin ma gaadhid midna sanad ma gaadhid midna weligaa ma gaadhid oo weligaa kaanad gaadhaynin waa kaanaag fiican bal maanta dumarka halkaa la gaadhsiiyey ayaa qaar yidhaahaan dhaqanka soomaalidu dumarka wuu yasaa ama wuxuu yahay adeermaya waxay yihiin baa la sheegaa ee qaar shaydaanu saqanayo oo ajnabiga iyo gaarada dadka isku diraya sheekooyinkada soo xabaartay oo ragga laba sinin miyaa kuyaa yidhaaha ayaa waxaa ku sheekeeya laakiin dhaqankanu waa ka sidaa u yaqaanay dumarka ee ninku ninka kan naag fiican weligii inaan u gaadho sheegay ee sheegay inaanad marti soori karin haddaan xaaskaagu wax kula qaban ee sheegay inuu ani naqda miya naag tala yahay ee yidhi haddana jiritaan reer waa jaariban haween ee yidhi dee waa taa ka ilaalinaysa tasa dibadda ah iyo tiralaaan subixiya iyo tabooti xerada ah waa taa ka ilaalinaysa waa ta ilaalinaysa ta dhutinaysa iyo ta bogta iyo ta shirintu qaniisan tahay waa ta sidaa u taqaana oo ubadkeeda iyo arigeeduba reeraha caaga ka yihiin sidaa daraaddeed dumarku waxaa loo baahan yahay inay shaqadoodii reerku jiritaanka reerku iyaga taladoodu ku dhisla oo talada reerku dumarka tiisa ayuu ka soo jeeday waxaa loo baahan yahay inaanay sheekooyinka gaalada soo xambaarane inay teennii hore ku dhaqaan oo sida caruurta u xanaaneynayeen ee odayga u xanaaneynayeen ee ubadka eryan u xanaaneynayeen ee aniga u xanaaneynayeen dumarkuna waxaa loo baahan yahay inay si labanlaabaan oo ay ka dhigaan shaqadoodii oo weliba haddii beri leeyahay waa la xaqiri jiray maanta loo aqoonsaday oo dowladda oo dhammi ku taabayso inay dumarka hawlahooda sare u sii qaato sidaa daraaddeed dumarku hawshooda ha sii labanlaabeen waa la idina maanay hawlanina waa hawlanina waa kii murtada maanta mustacali fiirida ku abaaray oo dhaqankeenna halku kaga jirtaa sheegay dee dhaqankii kuwii halkaa kaga jira waa dhiteene kuwiinan maanta waxaa ku soo kordhisaan baa la eegayaa dumarka maanta waxay ku soo kordhiyaan ayaa la eegayaa oo heyrka ay gaadhsiiyaan baa la eegayaa oo inan walba waxaa dumarka abaantooda sida loo wada la odhan jiray nin kastoo adduunka la abaaro nin kasta oo geesinimo iyo xarago iyo wax walba lagu abaaro nin kastoo la abaaro naag baa ka dambaysa bay soomaalidu odhan jirtay gurigay ka timid ammaantan baa la odhan jiray gurigiisa ayuu ammaanta xagga gabadhay ka timid nin kastoo la abaarana gabadh unba ka dambaysa baa la yidhi oo taasa ammaantan iyo libintan iyo farxaddan u keentay barnaamijkana martida maantano halkaa haynoo joogo ani waa naqda miya naagta leh.